waa ciidamada booliska sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano aramcad waxa ay ku jiraan howlo shaqo kuwaasi oo ah sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedkan ee Shabeelle gaar ahaan magaalada Jowhar oo caasimad rasmi ah u ah dowlad goboleedkan waxa ay gabi ahaanba baarayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyagoona howlgaladan ay ka sameynayaan gudaha magaaladan Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka ee Shabeelle iyo tuulooyinka ka agdhow taliyaha ciidanka booliska sida gaarka ah u tababaran ee Harmacad ee magaalada Jowhar Xabiib Salaad ayaa sheegay in ciidamadu ay mar walba diyaar u yihiin ka hortagga waxyaabaha lidiga ku ah amniga isagoona sheegay in mar walba ay yihiin howlgalladan kuwa joogto ah oo aysan ciidamadu ka daalin si looga jawaabo falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca gudaha degmada Jowhar iyo tuulooyinka ka agdhow taliyaha ayaa intaas si raaciyay in shacabka iyo ciidamada wada shaqayn buuxda ay ka wada dhexayso isla markaana ay mar walba diyaar u yihiin garab istaagga shacabka Soomaaliyeed horta marka hore ma ahan howlgalka marka ugu horeysa aan sameyno anaga war kasta howlgalkan waa sameynaa adduunku ma caawin la soo kulmay laakiin shaqadan waxa waa shaqo mar kasta aan haynay waana waajibaadna saaran waxa waa yamaan ka daalno ama aan ka nasoono midna ma ahan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogaan anaga waxa waa waxaan diyaar u nahay inaan u shaqeyno qaranka iyo dowladda intaba haddii waxa waa wadareemaysa adiga laftirkaadu in Hir Shabeelle hadii aad joogtay waqtiyadii aan howlgalada bilaabaynay iyo maanta waxa waa marxaladda ay kala joogto waa dareemi kartaa marka waxaan leenahay nabad ku seexda nabad ku soo kaca insha Allah hadii ilaahaydmo howlgalkan waxaa looga gal lahay in lagu xaqiijiyo amniga lagu baara nabadiidka looga hortago dhibaatooyinka dadka waxyeeleeya ama dhibaateeya shacabka nuuc kastoo yihiin sidoo kale dadka maanduuriyaasha isticmaala oo qamruuyinka iyo waxa waaye daroogada xashiishka nooca loo yaqaan iyo waxyaabahaas isticmaala oo ayagoo maankooda uu maqan yahay dadka waxyeeleeya hadday tuurey tahay hadday qori tahay dhibaato kasta marka nabad diidku nuuc kasta uu noqdo ama qofa waxyeeleeyo ama mid amniga khatar ku ah noqdo waxa waaye qaabkaas ayaa howlgalka nagu markastana ku saabsan yahay waana waxa aanu abuurana waxaan u dirayaa shacabka ciidamadaanu waa ciidamadiinnii har iyo habeen waxay diyaar u yihiin inay ciidan shaqeeyaan adinka waxa ay dariiska u wataan ay u labisan yihiin har iyo habeen oo iska dhiino waa daraadiin inay nabadiinna ilaahay ayaa gacaya kafaalo qaadi kara laakiin ku sokow in ilaahay macnaha uu iyaga sabab ugu dhigo inay diyaar u noqdaan inay difaacaan koor inta adinku xidhan gaari deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedkan Shabeelle Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa mararka qaarkood waxaa laga sameeyaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyadoona inta badan howlgalladu ay ka dhacaan magaalooyinka gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe si loo xaqiijiyo amniga guud ee caasimadda Hiir Shabeelle Cumar Guuxraadiya iyo TV-ga City Jowhar.